haddaynu dhinac ka mida ka fiirinno salaada fadaaisha iyo qiimaha ay leedahay dhinaca ku saabsan in loo soo hormaro oo qofku isku dayo inuu waqtigiisa uu qayb ka mida siiyo inuu wax u soo hormaro, soo hormariddaas keli ah qiimaha ay leedahay haddaynu fiirinno waxaa ka mid ah qofkan soo hormaray oo masaajidka yimid wuxuu ku guulaysanayaa oo helayaa inay malaa'igtu ilaahay dembidhaaf u weydiiyaan, ilaahay raxmad ay u weydiiyaan. Malaa'igtuna waa qoom aan ilaahay caasin, ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa ka aqbalaya, waa ka ajiibaya. Nebiga wuxuu yidhi sallallahu calayhi wasallam, ina almalaa'ikata tusallii cala axadikum maa daama fii musallaah. Malaa'igtu way u ducaynaysaa midkiin inta uu joogo meeshii uu ku tukaday, maa lam yuxdith, hadduuna wax soo darin oo waysaqaadkii iyo aynan ka jabin ee uu dahaaro qabo, meesha uu fadhiyo waa loo ducaynaya. Maxay odhanaysaa? Allaahumma ighfir lahu, allaahumma arxamhu, ilaahow dembigiisa dhaaf. Addoonkan soo hormaray oo makaankuu ku tukaday fadhiya, ilaahow u naxariiso ayay ugu ducaynaysa. Fadligaas waxaa helahaya qofkii soo hormaray oo meeshuu ku tukaday fariistay. Wuxuu nebigu yidhi isla xadiidkaas, laa yazaalu axadukum fii salaah, qofkiin ka zuuli maaya salaad inuu ku sugan yahay, maa daamat isalaatu taxbisu, inta ay salaadu xabisayso oo salaada uu sugaayo wuxuu la mid yahay qof salaad ku jira oo tukanahay. Laa yamnacuhu an yanqaliba ilaa ahlihi ila salaah, inuu reerkiisi iyo ahalkiisi u laabto wax ka mancinaya ma ay jirto ilaa salaada mooyaane. Dad baa safkan hore saa ka yimid, waqti hore yimid, salaad sunnahay tukadeen, way fariisteen. Haddaynan salaad kala tukan, ama aynan tasbiix iyo adkaar la imaan, ama aynan qur'aan akhrin, ee iska aamusaan oo iska fadhiyaan oo keli ah, waxa ay sugayaani waa salaad. Waxaa ilaahay ku amaalmarinayaa inay yihiin fadligii nin tukanaya uu lahaba ilaahay siinaya. Hadduu salaad la yimaado waa dheeraad, hadduu qur'aan akhriya waa dheeraad, hadduu saliga nebiga la yimaado waa dheeraad, laakiin fadhiga uu fadhiyo uu salaad sugahayo wuxuu la mid yahay qof salaad ku jira ayuu la mid yahay. Fadliga labaad oo in loo soo degdega masjidka iyo salaada qiimaha ay leedahay waxa weeyaan idraaku safi alawwal, safkan hore in qofku uu helo. Waxaa jaaniska uu heli karaa markuu soo hormaro. Walidaalika baa nebigu yidhi, low yaclamu nnaas maa fi nidaa wasafi alawwal, hadday dadku ogaan lahaayeen safka hore iyo aadaanka qiimaha ilaahay agtiisa ay ka leeyihiin, thumma lam yajiduu ilaa an yastahimuu calayhi lastahamuu, kadibna ayna suurtagal ahayn in la helo ilaa in loo qori tuurto maahane, way u qori tuuran lahaayeen. Safkii hore dadkii ma wada qaado, qof walbana waa soo hormaray. Waxaa la dhihi lahaa si kale kuma heshiin karnee qorituur, inta uu qaado ha uqo, intii hesha qorituur ha ku qaadato. Waa qiimaha uu leeyahay soo hormaridda salaada loo soo hormaraa qiimaha ay leedahay. Fadiilada saddexaad oo arrinkan salaada oo loo soo hormara laga dheefayaa waxa weeyaan idraaku takbiirati alixraam, allaahu akbarta ugu horeysa oo imaamka ayaad haleelaysa, waa takbiirta rukunka ah, rukniga koowaada. Ilaa salaadu allaahu akbar bay ku xirantaa, takbiirtaasina waa rukni min arkaani salaa. Haddaad haleeshid fadiilo weyn baa ku sugan. Wuxuu nebigu yidhi sallallahu calayhi wasallam, man sallaa lillaahi 40 yowman fii jamaaca, qofkii ilaahay u tukada 40 salaadood, man sallaa lillaahi 40 salaatan, man sallaa lillaahi 40 yowman, qofkii ilaahay u tukada 40 maalmood, fii jamaaca jamaacana ku tukada, yudriku takbiirata alulaa,
أنا هلالة يا مروالبا الله أكبر تهرئ أو هلالة وأفرتن مع الموت أو هلالة يا تكبير تهرئ كتب له براءتان وحلاقرا لبع الرماد إنه بركيا براءة من النفاق وبراءة من النار إنه النار تبركيا وكبت باله إيه وحى الله قرا إنه منافق إنما بركيا إيمان كان قلي أي صهر بردة يا إخلاص كإله درتيس من صلى لله وإله درتي وحي أتكري على غاشي يا جماعة أفرتن مع الموت الدائمي إلهي قلبي يسوح وافتشنا يا عمل صالح إنه كن أنتو كان بدبادا منافق النماء هي النار كبدبادا فضيلة أفراد وأن كهلا إن هدينا مسجد كوسا هربر روح ويان الدعاء بين الأذان والإقامة مستجاب بريها آذان كي إقامة أنت قد حيسة والله أقبلها ومستجاب إلهي سبحانه وتعالى وأقبلي قفكو نباهي بوقبا عافي ماد بوقبا أهلي أولادي سين الوهجة شيء بوقبا أمني بوقبا لباتو يني يمرق باقف كستها يستا الدنيا اللي تشوغا ماليه الدعاء اللي أقبلها هي وحاكم النقضي آذان كإقامة هي آذان كأنت قد حيسة وفضيلة وين قفكي صاهر مرة مركة وحو هلعي كان يسيره كفا إذا يستوى إلهي بريه وحو النبي يقول صلى الله عليه وسلم الدعاء لا يرد بين الأذان والإقامة بريها لمعليه آذان كي إقامة ونحية لمعليه الباب كان لوفر يا بريها إلهي وكا أقبلي دن من الله هي أدون أهمكو هايستا مجرا آخرة هي أدون انتبه حل قاس وشانس قالئه كفائدس قلب كشنات ولا قد نافع ولا جه على صهر مريد دوحة ويان قف كصهر برا إمامك ودوانيا دوان شها إمامك اللود دوادنا فضيلوه والنبي يقول صلى الله عليه وسلم احضر الذكر ودنو من الإمام ذكر يحس كصح حاضرة إمام كان ودوادا لا يزال الرجل يتأخر حتى يؤخر في الجنة وإن دخلها قفك كالزول ما هي إنه دبدعي أو خير ككهريه إلى إلهي دبدقه شنة ضبها قال هذور روا ماله أسود تجيه أول روح وخير ككأها ماشى وقدم بيسه مركز أسود دبدعي أو دبدعي إلهي نوح كأمال مرنا يا هذوب شنة ضقله وإيمان يعمل صالح كل تو جنة أوقله ماله سالو أمال مرنا نبي يقول مركز وحي صاهر مرة أسود نوال أرنك اللي حادي وحويان قفكو إنو فرصة أهلو سنوينكي سلاذها كوريين تكدو أيو تشالس أهلي هدو صهر مر سيدا اللي بادرك عصبحي كوه رئيسة سيدا سلاذها سلان كأه وحو النبي يقول صلى الله عليه وسلم ركعة الفجر خير من الدنيا وما فيها لبدا الرقعو إيه صبحي كوه رئيه الدون كودن هي واحد نحيا الله ويكخير بدين والله ما رجعوا كلي صلاة الصبح جا كهر يا والله ما رجعوا ولي بس سنة وحائن لفظوا جايوه والله دارين وسنة قل الكافرون كأخري مد ظهر مد دبنا قل هو الله لا بد رجعوا كلا آخرنا بعد الفاتحة لا بد رجع بالقيمة هذا في الصو الدنيا يا واحد نحيا الله دن ويك خير بدين قفك فرصة بوهليا هذو صهر مرة إنه لبضع رجع هلا قفك جوريج كنت كان كره صلاة دنا كجاري كره واحد فضل بدل جوريج كنت كده هدي مسجد كأو كجاري كره جماعة ذا أو جوريج قد ويا هاي آذان كمركم مغلا إنه جوريج كنت كده كبعدنا جماعة ذا كره والنبي يقول صلى الله عليه وسلم من حافظ على أربع قبل الظهر وأربع بعدها حرمه الله من النار قفك أفر رجع إلى عليا وظهر كهر يعني
iyo afar ka dambeeya qofkii xifdiyo joogteeyo ilaaliya ilaahay naarta waa ka xarnima ilaahay subxaana wa tacaala naarta waa ka xarnima xadiidka kale wuxuu tilmaamayaa nebigu wuxuu tukan jiray qabla adduhri afar buu tukan jiray bacda adduhrina ragcateyn ayuu nebigu tukan jiray qodobka kale oo muhimka ah waxa weeyaan oo toddobaad qofku markuu soo hormaro masaajidka imaanshaha uu imaanayo wuxuu ku imaanayaa xasilooni iyo tartiib buu u imaanayo arrinkaasna arrin la iska dalbay oo sharcigu uu na faray wey wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam idaa samictumu liqaama famshuu salaad baa la aqibay haddaad maqashaan socda wa calaykum assakiina walwalqaa xasilooni iyo degganaanna laasima walaa tusricuu ha degdeginina nebigu yidhi sal sal qofka marka mar hore soo baxay oo xoogaa soo hormaray ma degdegahayo amarkii nebigu fulinayaa sala allahu calayhi wasalam wuxuuna iska ilaalinayaa inuu degdego tartiib buu u soo soconayaa isagoo xasiloon oo deggan ayuu imaanaya markaasuu wuxuu helayaa inuu amarkaas ku dhaqmay oo fuliyey iyo ajarkaasi fadiiladaasuu helaya laakiin qofku markuu maqlo in lagu jiro salaaddii oo uunan jaanis uu ku soo hormaro markii hore uusan helin degdeggii buu ku dhacayaa wixii nebigu ka reebay sala allahu calayhi wasalam ayuu ku dhacayaa uu nebigu yidhi walaa tusricuu ha degdeginina arrinka sideedaad oo faa'idada ah oo soo hormariddu ay leedahay waxa weeye qofka waxaa u suurtagelaysa inuu akhriyo adkaartii iyo istikfaartii iyo qur'aanka wax ka mida inuu akhriyo hadduusan wax kala akhrin ee maalinkii salaadiiba labaatan aayadood akhriyo shan salaadood oo min labaatana boqol bishii waxay noqonaysaa saddex kun oo aayadood buu akhriyo qur-aankiiba wuxuu dhammaynayaa laba bilood oo kaste wax yar baa ka dhimanaanay saasuf charles wuxuu ugu helayaa inuu qur-aankii si sahlan haba u dhammeeyo salaadii wax yar soo hormaray labaatan aayadood buu akhriyay bal u fiirso fadiilada halkaa ku sugan istikfaartii iyo toobadkeenkii iyo adkaartii iyo saligii nebigu waa u dheeraad halkii xarafa uu ku dhawaaqo oo qur-aanna waa bicashri amthaaliha toban baa loo laabayaa tobankaasay ka bilaabanaysaa markaasaa loo sii laalaabayaa fadliga ilaahay iyo raxmadda ilaahay subxaana wa tacaala arrinkaas wuxuu na barayaa inaynu fahamno oo aynu dareenno qiimaha ay leedahay salaadda in loo soo hormaro oo wax un waqtiga laga beekhaamiyo qofku ganacsi buu ku jiraa ashqaal badan iyo shaqooyin badan buu leeyahay dad buu waxbarayaa waxbuu baranahayaa mashquul buu iska yahay laakiin inay ku taagan tahay mar walba inuu aadaanka marka la gaaro wax un waqtiga uu siiyo inuu shaqada joojiyo oo soo hormaro oo fadiiladaas iyadaa uu ku guulaysto gaar ahaan maalinta jumcada ayada waxa weeyaan fadli dheeraad ahay siin leeda saliga nebiga in la badiyo ayaa sunno ah waxa weeyaan in loo soo hormaro ayaa sunno ah qofka soo hormaray waxaa loo sheegay fadli dheeraada inuu maalintaa jumcada isku daya xataa inuu qofku caado u leeyahay inuu hormaro shaygaana waa isbarid qofku uu isbaro weeye cadiy ibnu xaatim wuxuu leeyahay maa dakhala waqtu salaatin xataa ashtaaqa ilayha salaad waqtigeed ma soo gelin ilaa aan u hiloobo oo aan jeclaado oo aan sugi waayo oo ay raa salaadii ma la gaaray maxaa loo gaaray la'ya oo waqtigii uu jeclaaday in la gaaray wamaa uqiimat isalaa mundu aslamtu ilaa wa ana calaa wudu salaadna lama aqimin laga soo bilaabo markii aan muslimay ilaa anoo weyse qaba mooyaane oo wuxuu ahaa wiisaqaadka ayuu daa'imayey oo uu joogtaynayay saasaana fiican qofku inuu caado u leeyahay inuu mar walba iska wiisa qabo inuu caado u leeyahay imaamu dahabi wuxuu yidhi wahaakadaa kaana salafu saalix sidaasay salafku ahaayeen kuwa cibaadada iyo salaada iyo khayrka u soo hormara ilaahayna waafajiyo allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi lakhirati xasana waqina cadaaba annaar
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.